وجول وين إن ما أنت عن حوله إن ووليبا هيلب كودي إن الدوفينين هيلب كحوله هسيلا شيء أيضا الدوفين تأكل الله إنه أي آدي آدي وأنا أحسنت هاي ودي أي بينارت هاي حوله إنه إنك أي نلاش إنه بكتير سنت هاي هدي عن دوفسن نو يهدان قلن نو يهدي عن معلبة أنت با هذانا إن الوجود نوعاً حوله إن عنده في النوع ولي بعياه هيلب هيلب كله في النوع وطلابه وين أهري لقى سيد الله شجعي وحابو شراء وحياه فرمضان أو بايع برودكتس أو إنه صهاري أو عن سكر أيقنا أنا بروسس كريم كم هدي أي نقرأ سوتها قلي وفائدة وينه أيها الجرة هذا إنه وهذا إنه سوالي إنه هم ركيه لبك اللي يراه ذو نافك إن يرون بينك استعمال لابا لكن إنه هكلا يفرح بدن هدي لا بروسس كريو نافك إلا دوفي إنه نافك هو نقان إنت إنه نو كعمل تجري إنت كلا هدي لا هيا شيء أو بيزنس لو أدك سدوا لا بروسس كريو حلقة يا بعدين كوا قال يصدق وكما بدنت هذه أكرت وحكى له ماشي ده كي ما نيا وحين ما طوب باهي بدن هاي أو أحشق عبور إن دتك شق الله عبور وماشي ده حولها عفر قفون كحين شرتي كدي من مرك هي بدك جالسية أنا كاس كتجي شرتي إن حول الله قلا ورشدها أي عبورمان وحاكدها إن processing lines أي سميسمان أما أو أي أنت أصلاً أفكاره والكلام أيضاً لفتي ذو وقولوين أو ينسوه يتيني أنا بنسه وبيلو لكن وحرجيني نائم لو قوليست وحارن إسلاه ولو قولي سنة يا مركي دور أهل الله في ريو ومرك كوبادة أهمية دا إلى ذلك الشكاين منه وهرين وضلو شغي أنا ونوالله قبع لكن وحيابها مهيد كأيان ربينا هل كان كشيء وحكم ذا سكتر كان وحوله وحكم ذي هاي سكتر هذا مهم كا دل كأنه وقص عضو إنه investment كسمي ودل كأنه أيت هاين ودل كأنه أيت هاين يوجستان وقرص تذا إنه أيت هاين يوجستان تنعفس عن جارينا إلهي إنك سنة كانت تصدمان وحاينو قرشيسا مركة الدنيا دي باينو فرميسا صوماليا ولا مالك الشرية ولا سوء آذية مركة وحاينو فرانينا إنو دين قادنو ضدكو دي انفسمت الله سمايو حضي السلاس تهي عبسي وين وحاكي شرتي حقين للا آذية دي صوماليا ما دعي كرتاينا إن لابد تكتب عاصفة حاجة لها دانسي في عن لون مانيج جرين ودن بيري فرانشايني لقال يسو إن الدون قلوه صوفة صحو عليس بدن با يعفسي بدن باجرة أبا شركة هنا يريار كابا لجيرا ولا قفصدا أبا وحي نولا مرنا مادا لكن وحان ربنا قرشوه وحاوي إنان عدينا دوك قار كود عفسي وحي قبانا وردولة دالبيت الدين سو قادة طوي لأن الدون كبا دين تيو فريه كدبنا أي لكشري واستعماشها بابور قرقروح بضل قريه وهوين مشاركه وضل شن جبارو الدون قال بابا لسك راح يستايو تشيل كالدنبي عليس كالسارا لكن انت هذا ما تجوك تاي أبين هذا أنك وعنك نورانو قلت الضبو حلق مكل سيئين تاسو لعن بوح عرمنا إن وحينو هلو عن قرشينو ميشان قيرين يأيري يدسك عن أن مالك الشريف ميت كم ذا وأمهم سنة وحوي وحوله أفرت مليون أما 40 مليون هيلز of livestock أو أنجا علينا وحرمنا عينا ماشي كل جهين إن هي عاديه أو أن مالك الشنو أو أيلو ee nasaamaysano meela wadankoodana ka sameysano waxa ugu muhiimsan waxay tahay
in products farabadanna ka sameeyno adduunada investment ku sameeyso xoolaheena hadda kadib xoolo nool nool dhexda boqolaal ku sii dhimaato mar dambe oo lagu sii rafaaday san dhicine inaan gudaheena aan ku sameeyno hilib ku sameeyno inaan products ka inagu soo saarno oo warshadaheenu ay soo saaraan oo deedna aynu hilib qasacadaysan dhoofino marka taas waa meel muhiim ah oo aad iyo aad yani sektorada kale waa beeraha oo dugtiin ayagana meesha ay naga joogaan oo ay tahay inaan ayagana investment ku sameyno oo halkaas xoolaheenu galaan sektorka kale oo muhiimka ah waxa weeye waa energy-ga oo waddankan dee in uu ka faa'iideysto waxa Ilaahay dhex dhigay inay lagama maarmaan tahay sektorada noocaas marka fishing-kii baa inoo joogaasna oo halkan inoo fadhiya asagana sektor kale oo afraad oo ka ugu muhiimsan asagana ugu muhiimsan ku jira oo dee xoolaha inoogu jira asagana meesha inoo yaalla waxaan rabnaa marka inaan dhaqaalaha dhinacaas weejin aan aadino halkaas inaan investimentiga gelin maxaa ka soo bixi waxaa ka soo baxaya lacagta la geliya deyntaana inaan iska bixino markaba dalkeenna iyo dadkeennuna inay shaqo helaan ayaa ka soo baxay waxa inoo soo raacay waa infrastructure-kii oo enabler ah asagu oon dhaqaale ahayn laakiin wuxuu xoojinayaa dhaqaalihii ayuu xoojinayaa oo fududaynaya inaan jidadka dhisno dekada dhisno wixii loo baahnaa dee oo infrastructureski iyo buundooyinkii inaan iyagana samayno oon halkaas ku jahaynana kuwan uu fududaynaya asagu dhaqaale kuma siinayo laakiin wuxuu fududaynayaa in xoolihii ku dhoofaan in beerihii lagu investment lagugu sameeyo inaad fishinkii aada samaysato inaad energygii aada soo saarto iyo waxaagii ayuu kuu sahlaya marka kaasna waxaa waaye waa qeyb kale oo muhiima waay marka dhaqaalaheennu markii the hippy completion point iyo wixii ka dambeeyo halkaasuu jahaysanaya meeshaasu aadaa sektaradaasaan rabnaa inaan focuska saarno waxa inoo soo dhiman waa human capitalka iyo inaan meeshaasayna ka iman haddaadan xoolo helin dee human capital ma samaynaysa human capitalka wuxuu ka bilowdaa inaad manhajka waxbarashada inaad la aado asaga aada hormariso kadibna inaad dadkaaga waxbarashadooda hormariso inaad isku basgareydka suuqaaga iyo dadkaaga marka mudkhalaadkaaga iyo mukhrajaadkaaga inaad inputs outputskaaga waa inay soo yihiin ay isu balance garaysan yihiin marka meeshaasaa waxaan rabnaa marka inaan muddo kooban ilaahay idinkiis inaan soomaaliya u bedelno visionkeyga waxaa waaye soomaaliya oo soomaali kale ah durbadii bayn lahaa waxaan aaminsannahay haddii tallaabooyinka aan xoogga hadda ugu jirno ay ka mid tahay inaan cadowga iska xorayno ay ka mid tahay inaan dastuurkeena dhammaysano saan u noqono hadda waxaa laga hadlayaa shuruuc waxaa la rabaa in waxaanaan sheegaynoo dhan waxay u rabaan regulatory iyo shuruuc bay u baahan yihiin shuruucdu waxay ka samaysmaan in constitution-ka horta samaysan yahay kadib baa shuruucda ay ka samaysmayaan halkaasay ka soo da-aan constitution-ka dhammaystirkiisu inaan samaysano constitution-keenna waxaa ku jira dhaqaalaheenna waxaa ku jira horumarkeenna waxaa ku jira inaan noqono waddan taagan oo dhisan oo la ictiraafsan yahay oo hay-adihiisu jiraan marka ma fududo markaan leenahay constitution-ka waan dhammaynaynaa xoog baan ku soconaynaa macnaha waxaan rabnaa inuu waddanku isla dhaqaaqo hadday adiga lugahaaga ay qaar taagan yihiin lugtaadu mid taagan tahay midda kale ma socon karto marka waxaan rabnaa waddanku in laisla socodsiin karo xoreyntiisa constitution dhammayntiisa deyn cafiskiisa marka laga gudba kadib inaan helno ardiyad iyo dhul aan ka dhaqaaqi karo oon meeshaas aan ka socon karo inay aada ayaan rabnaa meeshaan u socono meeshaas waay maxaa fursadoo jira marka hadda oo aan rabo inaan ganacsatadeenna aan xasuusiyo number one waa midka hadda uu guddoomiye gabayre sheegay waa ka shaqaynay suuqa carabta suuqulcarab waa wixii hadda ka dambeeya waa inoo furan yahay waana furanaynaa canshuur la-aan baa la gelayaa waa free waa taqaanaan carabta iyo istihlaaga ay u baahan yihiin ee waddankeenna inoo yaalla waa taqaanaan fursad fiican ay inoo tahay waa fursad qaali ah oo jirta in laga faa'idaystana ay tahay waxaa ka mid a
is the African community oo hadda ino furmay to 400 million oo qof bani aadam ah ayaan qayb ka noqonay marka inagu xogaa yar baanahay 400 million oo dhoofi waxa rajid business ka ku sameeyso suuq aad u weyn ayaa meesha ka soo baxay oo muhiim ah oo la rabo inay ganacsatadeenu ku baraarugaan una diyaar garoobaan hadda xoolaha inoo dhan baa yaalla waxay heli doonaan sharciyad waxay heli doonaan identity markii hore aysan lahayn waa la iska dhici jiray wixii rabaa lagu sameyn jiray laakiin now waxay haystaan identity sharciyad bay haystaan soomaali baa nahay suuqana wax ku leenahay xaq baan leenahay intaad idinka leedihiin oo kala marka waa fursad aad u weyn oo ayagana ay ganacsatadeenna iyo xoolaheenna oo haddab awalba ku jiray laakiin hab dhuumashaa iyo hab iska uun ragannimo ah ku joogay yaa hadda waxay isu bedeli doontaa inay ku joogaan hab sharci ah oo ay xaq u leeyihiin oo ay baasaboorradii kale haysteen iska dhaafayaan oo koodii soomaaliga la soo bixi doonaan dilay waxaan is aragnay ra-iisul wasaaraha masar marka wuxuu ii sheegay inay baahi weyn oo aad u weyn u qabaan inay helaan xoolaha soomaalida right now dabcan safarkayga waxa ay u heliyay ganacsatada oo maadaama aan u socday bank iska iyo bangiyada African Development Bank waxaan ila qumanaatay inaan iska socday dhaqaalaheena qaybta ugu weyn ee aan rabno inaan ku tallaabsanno waa businesskeena iyo private sectorka marka dowladda iyo private sectorku waa inay shaqada isla qabtaan waa inay ay isku update yihiin waa inay isla socdaan maxaa jira dowladdu waa facilitator laakiin annaga xoolo ma haysano xoolaha shacabka ahay ayagaan marka ilaalinaynaa ayagaan u taagannahay ayagaan u shaqaynaynaa waxaan rabnaa in meeshaas shaqada ka soo baxda meeshaa horumar ka soo baxo meeshaas waay ma raba inaan sii dheerayo warka oon macalin noqdee laakiin waxaan rabaa ugu dambaysta inaan u mahad celiyo runtii mamlakada carabiya nashkur calaa إخواننا المملكة العربية السعودية على اعتمادها على شهادة الحكومة الفدرالية فقط لتصدير المواشي شهادين كلاجرة ومحاكم هاي لكن وحانونت يغم هاد علينا المملكة العربية السعودية إن أي اعتماد كرسمة وقول عن شهر حوالها الصومالي اللي قلوا فيه إن أي تهي وكلية شهادة الحكومة الفدرال كان محاجرة wax kastaa dhici kara soomaaliya waa dowlad muhiima xoolaheennuna waa sida la sheegay hal milyan la dhoofiyey hal milyan halis lama gelin karo maalin walba meel inta la istaajiyo lama dhihi karo markabkii baa la taagan waa la isku haystaa waa la dejin layahay waa la soo celinayaa annaga waddankeenna iyo dalkeenna khasaaray ku tahay marka waa uga mahad celinaynaa waxaana usii marinaynaa min khilaal safiir khaadim alxarameyn shariifeyn sidoo kale waxaan sugaynaa insha allah mamlakada carabiya sacuudiya ka rajaynaynaa inaan calaaqaadkaygu aan sii waasiciyo towsiic alcalaaqaad bayna albaladayn ashaqiiqayn alcalaaqaad asiyaasiya waalamniya waaliqtisaadiya waalijtimaaciya insha allah tacaala meelaha inaan marka aan sii kor usii qaadno oon sii kobcinno annaga iyo walaalaheen na waan sugaynaa ugu dambaystiina taxiya liikhwaanina fi lmalka alcarabiya asacuudiya malikan wa xukuumatan wa shacban waxaan leeyahy waa mahadsantihiin dhammaantiin